fiid wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay, iyo sidoo kale muujada FM 89.9 magahertiis oo ku geedaaman Jowhar iyo Nabaaxigeeda. Muqdisho si toos ah ayaad nooga dhageysanaysaan saaxiibayaal. Qodobada dhageysan doontaana waxaa ka mid noqonaya: madaxweyne Farmaajo oo khadka telefoonka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan; xildhibaanada golaha shacabka oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay; taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo Muqdisho tababar ku soo xiray maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kiis dacwado dhageysatay; Galmudug oo laga daafuray xafiiska dakhliga caasimadda ee Galmudug; shaqaale wasaaradeed oo maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan booliiska Dhuusamareeb waxa uu shaaciyay in ay gacanta ku soo dhigeen rag dhaabac ka geystay gudaha magaaladaasi; taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal oo faahfaahin ka bixiyay howlgallo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayay gudaha maamulkaasi gaar ahaan gobolka Nugaal; ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada oo xilka la wareegay. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhayaa dhageysan doontaan saaxiibayaal, waxaa barnaamijka soo saaray Maxamuud Cad anigoo Cumar ah ayaa halkan kasoo jeedin doona. Qodobadaasi oo faahfaahsan waan ugu dageli doonaa markan wararka caalamka iyo Cabdicaziis Haykal. Cabdicaziis. Naseed Cumar, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jarnaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tabar u soo xiray difaacadii koowaad ciidanka asluubta, halka difaacada labaad uu tabar u furay. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada ay ka mid yihiin kuwa ilaalada ka ah xabsiga dhexe ee Xamar, isaga oo sheegay inay ka shaqeyn doonaan xabsiga tababarka ciidamada oo la soo xiray ayaa socday muddo 4-5 cisho ah, waxaana ciidamada lagu baray ilaalinta xabsiyada dalka. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray xafiiska dakhliga caasimadda Farxaan Cali Maxamuud. Wasiirka maaliyadda Galmudug ayaa sheegay in wasaaradda ay diyaar u tahay la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana uu sheegay inay ka maamuli doonaan si waafaqsan shuruucda maaliyadda. Xafiiskan ayaa ah kii labaad ee laga daafuray Galmudug, waxaana kii koowaad laga daafuray magaalada Gurceel ee Galmudug. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Jarnaal Cabdullaahi Buulek ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u qalanta. Abukaataha u doonayay eedeysanaha Ismaaciil Xalana ayaa maxkamadda ka dalbaday inay baabi'iso eedamaha xeer ilaalinta. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gabagabeeyey dhageysi maxkamadda ayaa sheegay in maxkamad ay go'aan ka soo saari doonto. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ollaa islaqaan. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Cali Gacal Gaagow ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dubdhiska dalka. Maryam Aadan Aamiin oo ah agaasimaha ollaha islaqaan ayaa ka sheekaysay marxaladii uu soo maray ollahan. Taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo lagu soo qabtay maalmihii ugu dambeeyay la sameynayay gobolkaasi. Taliyaha ayaa sharaxay waxyaabihii howlgalka lagu soo qabtay, isagoona degnin u diray dadka hubka sharci darrada ku dhex sita magaalada Garoway, caasimadda maamulka Puntland. Wararka caalamka waa aniga, intaas aanan dib idinku celiyo barnaamijka caawiya Soomaaliya, wariyeena Cumar Guux. aad baad u mahadsantahay Cabdicaziis. aynu ku bilaabnay saaxiibayaal, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, mudane Cabdalla Xamdu, waxaana uu la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la dareemayaan walaalahooda Suudaan murugada iyo dhibaatada ka dhalatay daadadka ku dhuftay dalkaasi oo sababay khasaare isugu jira naf iyo mid maalba. Madaxweynaha ayaa uga tacsiyeeyay shacabka iyo dowladda dalkaas aan walaalahan nahay khasaaraha nafeed iyo mid hantiyadeed ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay dalkaasi. dhankiisa ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdu ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed garab istaagga walaaltinimo ee ay u muujiyeen dalkiisa, gaar ahaan in muwaadiniinta Suudaan ee ku dhaqan dalkeenna laga dhaafay dhammaan kharashaadka deganaanshaha iyo wixii ganaaxyo ah ee la xiriira. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inay gurmad degdeg ah u fidiyaan walaalahooda dalkaasi Suudaan oo ina garab istaagay xilliyo adag. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxa ay kaga doodayeen akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta maalgashiga iyo sidoo kale maalgashadayaasha, waxaana sidoo kale
أجندها لبعض حلبان ضوئي كدو ذي نوها آخرين تكو بعد انتس شرعيات كأرمها أدحية تركيا هي سدوا كلا سوماليا حلبان ضوئي قاركو دايا سوى نوقد ضوئي لبعضاتي هندس شرعيات يدون حلبان قاركو أي كهادلين قبدي لجوكو صدي هوتيل كوي لما قال هذا مقدشيو كدبنا لجودلي وأكون قار كم ده حلبان ضوئي وكجرو قدوميا قلها شعب كه أو شيء جيا إن مركزي ورقد أخرين وزارة أمن جتها أو لحرير تسيدة أي مركزي أدي متي قبضاسي. ماليه لو ذاكوا تعشيو تيرايله لحرير تا كرسي تلكي دبق كسو تركي حمد محمد فرح ويبقى يستن نمن أرحان الله ويلا وإلهي هدا أن نقرنين كاني عربتون مشا لقين لما ما كان كسو غينو موشيكي ما أنتو أنكينانا أدب منها نوغا دكتين إذنكو حيرينا يا حالة دكوت بلسيح وحنقبا إن حيراساتك قضب كسان يلاباتنات فرقدي السدحات حرفا أ يبا إيو ع إنتبا إن أي نوغلانا يعنينا نمدونا قدومية ما أنتو أجندا هنا قدر صنعينا يا حيد بلسيح أنك أيضين قدرين هنا waxaan leeyahay inay soo naqaban in arinta dib loo dhigo xilbanaanada halkan joogo maanta koobka ku fadhiya halkan dhamaantood wadar ogol ayay mowshinkan u saxeexeen marka waan qabaa anoo kula qaba in gudi loo xilsaaro oo amarad ku bixiso qaraar inaan soo saarno arinta ayada inaan xulays ku saarno dabagal dawladda waa arin loo baahan yahay waana codsanayaa intaan ajendaha labaad loo gudbin arinta ayada mudana gudoomiyeena dil naxariis leh iyo gudoomiyalaad ku eegtaan noono galaasaan inaan arinta ka hadalno inta ka dib waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo heshiiska kan ama sharciga kan investmentiga ama maalgeliyaha iyo maalgelintaba runtii waa dal kasta wuxuu ku hormaraa hadba sida loo maalgeliyo shalay maran badda saa u marahayeyoon xalanayaan saa u eegayaan baddayada quruxda badan saa inta u eegay ayaan waxaa ii soo baxday fikirkii ahaa dal barwaaqaya dad ka baahan baddaa baaxaddeedu intaa la eg tahay iyo dadka kan soomaaliyeed ee saboolka ah marka waa boorinayaa waxaan leeyahay marka laga eego siiqadda iyo qoraalka iyo abka mooyaane wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga aad baan u bogaadinayaa wasiir jamaal uu nagala joogo waxaan leeyahay sharci waqti badan qaadanaya maahan siiqadda la hagaajiyo sida ugu dhaqsaha badan akhrinta labaad loo galo saddexaad intaan minaha waqtiga aanu haysano aan ka faa'iidaysano aad iyo aad baa xilli baan nagu mahadsan tiro billahi tawfiq ka gudoon ahaan waajibkana saaran waxaa waaye golaha shacabka xog inay helaan xogtaasoo markaa kadib ay ku dul shaqayn karaan su'aalo lagu weydiin karo wasiirada iyo dadka amniga qaabilsan xogayaha golaha shacabka waxaan farnay in warqad uu u qoro wasaaradda amniga qoraal ay ku soo gudbiso gabadhaasay ku dhimatay iyo xaaladda say ahayd qoraalkaas markay soo gudbiso waan idin qiibin doonaa waa shaqaynaynaa annaga baarlamaanka weli uu shaqaynayo maskaxdan la geliyo qoraalkan idin qaybinaynaa idinkoo haysta xog dhammaystiran ayaan ajendaha ku soo daraynaa markaasaad ka doodi doontaan sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood gabadha dhibaatada gaartay oo dhimatay alle yarxamaha magaceed xataa inayna aqoon waxaa laga yaabaa meesha falka uu ka dhacay dadka qaarkood inaynaba aqoonba waxaa laga yaabaa inaanan hayn warbixin ka soo baxday dhinaca amniga marka hay-addan waa muhiim waxaan rabnaa hadda xildhibaan cabdishir wuxuu ka hadlayay arxaanle kuwa arxaan darada gabadha u dilay oo arxaanle laawayaasha magacyahood lama yaqaano cidday yihiin lama yaqaano waxaasi oo dhan waxaan u baahannahay waxaan ka hadlayn inaynoo kala cadyihiin markaas kadibna mas-uuliyadda qofkaan saarayna way noo caddahay marka intaansaan samaynayna broseskaasaan maraynaa markaa kadib waxaa ku laasimi doona hay-adaha amniga oo arrinkaasi mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in tallaabadii ku habbooneed markaas ay qaadaan baarlamaankuna uu kula xisaabtamo aad iyo aad u mahadsantiina dhanka kale
gudoomiye muday ayaa ka hadlay mid ka mid ah shuruucdi maanta ay ka doodayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya hadal dheer ayuu ka jeediyay baarlamaanka mudanale marwayn ee wax kale uma soo istaagin arrinkan hadda uu gudoomiyaha ka hadlay gudoomiyaha si fiican u sharax oo ma baahnaayeen hadda in meel looga laabto ma jiro laakiin waxaan rabaa hal kelime inaan ku daro mararka qaarkood golahan marka uu hadlayo iyo waxyaabaha laga hadlayo ayaa waxa u baahan in laga fiirsado ma aha dimuqraadiyada golahan wax walba in looga hadlo in loo fahmaa ma aha dimuqraadiyada la sheegayo maba aqoonsanid aniga waxa la yidhaahda dimuqraadiyad dimuqraadiyad diinta islaamka dhigayso dimuqraadiyada gaalada ma aha tan diinta islaamka dhigayso in la fahmo muhiim waa dibba loo fiiriyo oo qaanadan diinta loo lahayn la soo barto qof kasta oo muslimna ah waxaa waajib ku ah in diintiisa uu barto waajib calayna waaye inaan diintaanada baranno bilxaqiiqa sharcigaa nagula soo celcelinaayo ma ilaahan idinku dhaariya gudoomiyaha wuxuu ka hadlaayay maa wax inta in la yimaado laga sheegi kara ah miyaanan xishoonaynin horta annaga miyaanan diin lahayn islaam ma nihin miya xaggeen ku abtirsanaa yaa asal noo ah war asalka annaga diinta waaye diin kale ma lihin annaga sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma loo sheegi karaa wasakh waaye quran waaye sharci ma aha haddaan idiin sheegayaa wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan mana ogolaanayo haddaan idiin sheegaynaa sharcigaas lagu daba dhigan yahay waddan kastaba sharci iyo shuruuc u leeyahay annaga ma sharci gaalan ku dhaqanaa gaalada sharcigee maa inta keenaa shacab ku dhaqaynaa ruuxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga waddaan maxay tahay maxaa loo diidan yahay maxaa loo keeni laayahay maxaa loo leeyahay maxay tahay waxaas wasakh waaye qurun waaye sharci maaha shaydaan waaye mana la keenayo inta maxaa noo sheegaysan marka بكل احترام مودن ياشا وايدن احترامينا ان احترام مامولك انغا مسؤولك وحن انت ان كان ديار مني الهي سبحانه وتعالى قران كي سوخله وقد نزل عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم ايات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره war aayaadka ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga ma waxaan sharcadayna qabnin baa tirtiin in antaan meeshaan kayn aad noo tirahdaan waay loo diiday aadna leedihiin sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado annaga gaala ma nihin sharci gaalana inta ma keenayn annaga gaal ninkii ku qanacsana gurigiisa u taga ha soo qanciya isaga ma qancinayna gaalada annaga annaga ilaahayan qancinaynaa diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa mas-uuliyiinaad tihiin mas-uuliyiinaad tihiin mas-uuliyiinaad tihiin waajib waxaa idinka saaran shacab xildhibaanaan ahad leedayaad xildhibaan u tahay ma shacab soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal shacabkiisa aad xildhibaan u tahay waayo waxaana lagu keenaa xumaanta badan horta arrinahan ku dhaariya ma waxaana wax la sheegi karaa gudoomiyaha intuu ka akrinaya waxaasaan idinkala xishoonaynaa horta idinka sheegne waa inuu la daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan xoolo shaydaan annagu inta ma keenayna mana ogolaan karno wax diinta looga baxaan inta ma keenayna annaga ma keenayna mana naga sugaysaan cidda hawlu xishoonaynana ma leh war isku xishooda hanagu kicinana dhiigga
مالك سوح نار أنت مساقر قراءة وحلي أدون كات جدًا أدون كات وراء أنا أدون سامالي أنا أناك ما هي أدون كات لو شيء كيسان كونفشن كونفشن قال الله واحد قبته إلى قبته أنا قدرت كأنا وحدان وحنا أنتو كنين أناك كونفشن كان وحنا دل كأنا قدرت كأنا عن مصلحة وحنا مو قلانين نجد داية وأنا أمضي صومالية مسلكة مركزة فتاة واحدة تجينا أنت نوكيني سوريا هذا واحد معي توعد واستخلاص في قشن كاس وأولي بعد نورده بالتاجنتين أروح نجد داية إلى هيك أنا كعب صدر مسلم فيهن قفكي مسلم لماذا كبحي وقال نقضي قال لماذا سهاده قفكي مسلم أنا وحن عمك قبلين وراعواي دستور كان الشريعة الإسلام والدستور كان خطك نام حشيقة أوي واحد أخرين سير دستور كان بحشيقة محشيقة كان بحشيقة ما واحد كان كبح سنة كرتينا أنت كامل كحجانك أقسمها جودة مدح تويدا مدنى عبد النور محمد أحمد أيها دبان مدح بينها جمهوريدا أو دبان مدح بينها جمهوريدا فدرال كصومالية مدنى محمد عبد الله محمد فرماجي ومجا عابي حلكاس أيها مناسبة وحلك كل وريجة يي ay ku qabsoontay gudaha villa somaliya waxa uu xilka kala wareegay gaasmiye hore ee xilkaas hayay mudane abdirisaaq xuseen aadan agaasmi abdunur waxa uu soo bandhigay qorshaha ku aadan horumarinta hawlaha hortaminta u leh madaxtooyada qaranka iyo dhiirigelinta ka qaybgalka dhalinyarada ee horumarka dalka ayaa waxa uu ka muujiyay rajo wanaagsan dhankiisa agaasmi abdirisaaq xuseen oo xilkaas ku wareejinayay abdunur ayaa waxa uu sheegay in وسوق قبتي شقوين مهمة انت اوهايي حلكا سي لو ادمدي وزير الدولة وزارة مدحتو يدا عبد الرزاق الشيخ علي ايا وحا او مركاسي كو اماني اقاسم عبد النور هولها او وناكسن اي او مركاسي اوهايو دولة قرهان مدحتو يدا قرنك قيبيد عبر مشكا عاوية سوماليا ينرزو قرن ساحب يال ميلك سواد يوكتان نهبي وناكسن ينهوذن كلان نهي موجودة FM سديتن يو سقال دبي عبر مكارتي سياد نغم غليسان جوهر يو نباحي قيدا مغدشو اياد ستو سيدو كلا نوغر دقي سنيسا برامش كوا حاسو ساري دا عدا نيقو عمر اهيال كان ننكاك سعود سينا يا صاحب كي ابو كرنوا او فرسمين يا صاحب يا المركلي ان ديبدن كوغو عليو وركا عالم كاي يو عبد عزيز ناساد عمر تلياها عيدن كا سلوبتا سومالي جرنال مهد عبد الرحمن آدن ايا تابر او سوحر دفعادي كو باد عيدن كا سلوبتا حالك دفعاد لابان او تابر او فري تليا ايا شيغ اني عيدن مدى اي كمديين كو الى لده كا حبسي دحي حمر اسيغ او شيغ اني كشاقين دونان حبسي تابر كا عيدن مدى اللو سوحري ايا سعودي مدى افرتشان عشاء وحان عيدن مدى لوغو براي الى لنت حبسي دل كا وزير كماليه الدوله قبلاتك قل مدوك ايام مقالات لوسمره كدافري حفيزك دقلقك عاصمه دا فرحان علي محمود وزير كماليه قل مدوك ايا شيغي ان وزارده اي ديار اوتاي رد قالنك مسماسوقا وحن او شيغي اني كمامول الدونان سي وقفقسان شروع دا ماليه دا حفيزك ايا كي لباد اي لغا دافري قل مدوك وحانا كي كوا لغا دافري مقالات قرع الي قل مدوك حر الاليا قود اي محكمة دا عيدة مدى قلبك السيدة ايا جرنال عبد الله بولك ايا محكمة دا ويدستي ان ايدي سنة لو حكمة اقاب اقلنتا ابو كاته ادوني ايدي سنة اسماعيل حالنا ايا محكمة دا كدل بدي ان اي بابي اسو ايدي ما حر الالي انتا قدوميا محكمة دا عيدة مدى قلبك السيدة وصو قبو قبي لقيسي محكمة دا ايا شيغي ان محكمة دا اي قوان كسو ساري دونتو شقالها وزارة دا قاديد قدولستها ودا حكومة دا فدرالك الصومالي ايا ما دا قيب قلي والله اسلقان اغاسمه وزاره قاديدك دولسته ودع علي قعل قابو ايا شيغي ان دمان شقاله وزاره قاديدك اي ديار او يهين كقيب قلك دوبديسك دلكا مريم ادن امين او اغاسمه والله اسلقان ايا كشيكيسي مرحلتي او سو مري اللهان تليها بوليسك غوبلك نوغال ايا فافاين كبيخي هول غلو لوغو سو قبطي مالمي اوغو دنبي لا سميناي غوبلكاسي تليا يا شرحي وحيابي هو غلك لوغو سو قبطي اسغونا دغنين ادري dadka hubka sharci darada ku dhaxsita magaalada Garoway caasimada maamulka Puntland wararka caalamka waaniga intaas aanan dib idin ku celi barnaamijka caawiya Soomaaliya wariyeyna Cumar Guux aad baad u maasantay Cabdi Aziz
تليها عيدن كأسلوب تصوماليات جنرال مهد عبد الرحمن آدن عيا ما أنت وحى ومجلد مقدشو كسو حري تبر مركزي أي قاتين عيدا مكمل نقطة يكو أسلوب تصوماليات كوا سو وشجعت ليه وين أي كمل نقطة يان إلى على ذا حبس قد حق مقدشو وحى وشجع إن أيسن مركن لاجب بهنن حبس قد حق إن كده عن شقا قوين هري وقد عي أكله محمود داعد أي وربحنت أنا جيا تليها عيدن كأسلوب تصوماليات جنرال مات عبد الرحمن آدن عيا تبر صاحري دفعتي كوات عيدن كأسلوب تا halka dufcada labaadna oo toobar u furay taliyaha ayaa sheegay in ciidamadan ay kamid yihiin kuwa ilaalada ka ah xabsiga dhexe ee xamar isagoona sheegay inay ka shaqeyn doonaan xabsiga oo 106 ka kooban oo dhig cusub ah oo ayagana hadda seminarka loo furay kuwi hore waxay qaateen 4tan cishe ahayd ayaguna 4tankii qaadan doonaan hadii Ilaahay ila تمانتون وحيكتب سيهين حبسك الضحاء حبسك الضحاء حمر أيها كتب سيهين تمانتون وحان أكاني دوكسك أي توبرك كقادا لهايان أيان وحان أقول إسنين حبسك الضحاء وحيكشقين دولان وحين غندنطا حبسك الضحاء هدي الليلة انت وحان كبلا غاذينا aan umada Soomaaliyeed shacabkeeda meel kasto ay ku nooshahay dibad iyo gudaba aan u fareyna ballan qaadkaas tii maalin dhaweyd xabsiga ka dhacday inaysan mar labaad ka dhici doonin toobarkan ciidamada loo soo xiray ayaa socday muddo 4 cisho ah maxamuud aad raadiya telefishinka CS muqdisho aad baad u maasantahay daad shaqalaha wasaaradda gaadiidka iyo dowlisa wada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay ololaha isxilqaan oo ka soconaya guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cabdi Aziz Haykal ayaa warbixinta neegaya shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee dowlista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee dowlista hawada Cali Gacal Gaabo ayaa sheegay in dhamaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ay diyaar u yihiin ka qayb galka dib u dhiska dalka runtii maanta wasaaradda gaadiidka ee dowlista hawada shaqaalaheeda oo dhameystiran waxay ka qayb galayaan wareega 15aad ee barnaamijka isxilqaam oo aan filayo inuu shalay bilowday marka waxa farxad iyo sharaf barno ah inaan si mug leh uga soo qayb galna barnaamijkan isxilqaam Maryam Aadan Aamin oo ah agaasimaha ololaha isxilqaan ayaa ka sheekaysay marxaladii uu soo maray ololahaani waxaan soo gunaanadnay hawshii maanta ee wajigi labaad wareeg 15aad ee isxilqaan waxaan joognaa maktabadda qaranka oo nu diyaarineyna sidii albaabada iyo daaqada loo gali lahay baa u jeedeen waxa baabuur lagu raraayay qashinkii haraadiga ah ee ka haray dhismiyaashii hore la dhisaayay Cabdiciis Haykal Radio High Television City magaalada Muqdisho aad baad u maasantahay Haykal maxkamada ciidamada qalabka sidaha ee dalka waxay maanta dhageysatay dacwad loo heeso eedeysane Faarax Maxamuud maxkamada ciidamada qalabka sidaha ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad loo heesto Farxaan Maxamuud xeerarlayaha guud ee maxkamada ciidamada qalabka sidaha General Abdullahi Buule Kamey ayaa maxkamada weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u qalanta waxaa noocad in eedeysanuhu uu yahay nin khatar ah oo ummada khatar ku ah oo isticmaali kara wajiyo badan waa ninka awooday asagoo shabaab ah shabaabku ay u doorteen inuu ciidanka dawladda dhexgalo isoo dhiibo ka dhigo oo iska dhigo oo ka dhex shaqeeyo kadibna ciidanka dawladda oo hoggaamiyo oo uu ku hoggaamiyo meel khatar u taala oo shirqool ah waa nin khatar ku ah bulshada waa ninka awooda inuu laba waji isticmaalo wuxuu khatar ku yahay ummada Soomaaliyeed saadatan maxkamada sharafta waxaan weydiisanayna in ciqaabta u qalanta oo ay quraan aayadka quraanka iyo qodobada aan ku soo eedeynay lagu xukumo wabillahi tawfiq abukaataha u doodayay eedeysanaha Ismaaciil Xalane ayaa maxkamada weydiistay in ay baabiiso eedeymaha xeerarinta ay soo jeedisay Farxaan inaan lagu eedeynin qodobka ah inaan lagu xukumin qodobka ah 221 ee ku soo eedeeyeen xafiiska xeerarinta maadaama uu yahay is soo dhiibay maxkamaddu waxaan ku codsanayaa Farxaan inay u fiiriso qodobka maxay 222 oo ah dambi ku waayay marka muujinta meesha la keenay iyo marqaatiga meesha la keenay maadaama ay is waafaqayeen mudane gudoomiye garsoorayaal waxaan codsanayaa in Farxaan la siiyo xurriyadiisi sabab
ololaha cuskanaayo qodobka 220 iyo 2 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya kaasoo aadan bi ku wayd maxkamaddu waa mahadsantahay ugu dambeyn waxa maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto dhageysiga garmaqalka lidka ku ah eedaysane Farxaan Maxamuud Xasan intaas ayuu ku egyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saareysa wabillahi tawfiq magalada dhuusamareeb ee caasimadda dawladda magalada dhuusamareeb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug maanta waxaa laga daafuray xafiiska dakhliga caasimadda wasiirka maaliyadda dawlad goboleedkaasi ayaa daafuray waxa uu ka hadlay arimo dhowr ah Suleyx Qasiman Cabdi hayno eegto wasiirka maaliyadda dawlad goboleedka Galmudug ayaa magalada dhuusamareeb ka daafuray xafiiska dakhliga caasimadda Farxaan Cali Maxamuud ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uuna sheegay in ay ku maamuli doonaan si waafaqsan shuruudaha maaliyadda in xafiiskani kuwa lamida ayaanu ka soo furnay rumahantii magaalada Gurceel magaalada Cabudwaaq magaalada Cadaado Dabad iyo Balanbale sidoo kale waxaa xafiis sidoo kale naga furan yahay Galkacyo nadoon inaan xafiisyada furnay laakiin waxaan u soo xulay shaqaale aynu maarta kartidooda iyo aqoontooda iyo insha allahu tacaala waxqabadkooda ay muujin doonaan aynu maarta ay ku bays garanay xulitaankooda waxaan aad iyo aad ula dagaalami doonaa amniga wasaaraddu ay tahay in ay reyso ama boqolkiiba boqol maarta dhinto dhinaca la dagaalanka musuqmaasuqa si cad oo waadax ayaan ku maamuli doonaa isla markaana la jaanqaadi karta nidaamka caalamiga ah ee lagu maamulo maaliyadda ayaan maaliyadda ku maamuli doonaa waxaan aad iyo aad u kubcin doonaa arrinta waxaan aad iyo aad u yareyn doonaa kharashka waxaan sidoo kale aad iyo aad u badnayn doonaa service delivery-ga waxa la yiraahdo developmental maarta projects-ka mashaariicda horumarinta iyo in maarta adeegga bulshada la kordhiyo hadii la yiraahdo xafiiskani ayaa ah kii labaad ee laga daafuro Galmudug waana kii koowaad ee laga furay magaalada Gurceel ee Galmudug Suleyx Qasiman Cabdi raadiyo haya telefishinka City Muqdisho aad baad u mahadsantahay Suleyqo booliiska dhuusamareeb waxa uu gacanta ku soo dhigay rag dhaabac ka geystay gudaha maamulkaasi gaar ahaan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug Cabdicaziis Haykal ayaa warbixintan mar kale eegaya dhammaan Nuur Cilmi Maxamed taliyaha booliiska magaalada dhuusamareeb ayaa faahfaahin nin la sheegay inuu minti ku dhaawacay ruux shacab oo ku sugan magaalada dhuusamareeb wuxuu sheegay taliyaha in labada qof ee shaqadoodu ka dhacday ay ahaayeen dad shaqo wadaaga shakhsiga la dhaawacay ayuu sheegay inay xaaladdu caafimaad tahay mid wanaagsan wuxuuna shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhigliig dhibta geystay hal saac habeenimo ka dhacay laba dhalinyaro shaqo wadaag ahaay ka dhaxaysa shaqo ay dhex martay muran ka yimid dhinaca shaqada lacag la isku yeeshay awgeed isu geystay toorreyin iyo gacanka hadal aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gacanta ku hayno caawiye ninkii geystay dhibkaas uuna noo wanaagsan yahay ninka la yiraahdo Maxamed Saciid Haashi oo ah ninka ay soo gaartay dhibaatadu oo ay ku taalo ilaa iyo lix toorey iyo xagatimo kale oo yaryar runtii sidii markii hore aan u malaynaynaa aan dib ka noqonin hadda markan soo aragnay sidii hore markii la soo qaaday dhaawaciisa ka bedelan aadan ugu faraxsanahay in marka aan gacanta ku hayno eedaysanihii oo dhibkaas geystay runtii una qasday oo sheegay asagoo qirtay inuu u qasday dhibkaas inuu geysto Cabdicaziis Cabdiraxmaan Xasan Cabdicaziis Haykal Raadiyo iyo Telefishinka magaalada Muqdisho markan Puntland taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa faafayn ka bixiyay howlgallo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi kuwa oo lagu xaqiijinayay amniga taliyaha waxa uu sharaxay waxyaabihii howlgalka lagu soo qabtay isagoona digniin u diray dadka hubka sharci darrada ah ku dhexsita gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda dawlad goboleedka Puntland asbuuci la soo dhaafay amniga gobolka Nugaal wuxuu ahaa mid fiican oo aad u degan marxalad fiican baa la gaaray alxamdulillahi rabbil caalamiin dadka intii baxdhiibi jirtay badankoodii waa la qabtay kiisaska ugu waaweyn oo ka dhacay asbuucii la soo dhaafay haddii mid iyo laba aan ka tilmaamo waxaa ka mid ah gabadh ay kufsadeen laba nin labadii nin mid waa qabanay kii kalena insha allahu raadkiisi baanu haynaa waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan gacanta ku dhigno kiiska labaad wuxuu ahaa gaari dhaweeye ah
oo shaqaynaya goor habeenima oo nin intuu u yeertay burcada uu qori isagoo tuuto gashan weliba qori intuu ku qabtay gaari ka dejiyey darawalkii isagii iyo gaarigana waa qabanay gaalkacyaha lagu qabtay insha allahu kiiskiisa waa la soo wareejinayaa gacanta booliisku ku jiraa saddex waxaa ah waxaa jiray haamo laga xaday shirkad la yidhaahdo samgas la yidhaahdo shirkaddaas oo haamo lixdan iyo siddeed haamood gaariga laga xaday oo muddo laga guranayay iyagana eedaysanayaashii siddeed nin bay ahaayeen waa qabannay maxkamadaanu geynay insha allahu iyaguna xukun sugayaal weeye gacanta dowladda ku jiraan sidoo kale waxaa dhacday maalintii shalay ahayd nin baa nin ku dilay meel ku dhow baadiyaha garowa ku dhow oo la yaha buur bayro isagana xalay ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay waa u xiran yahay hubka magaalada lala dhex marayo wax badan baanu horay u sheegnay haddana waa ku celinaynaa horeyna weligeed waa loo sheegaayey qof kastoo caqli ilaahay siiyo mas-uuliyad saaran tahay shacab iyo dowlad wuu garanayaa hubku inuusan magaaladan hub u baahnayn hubka magaalada ha laga daayo qori shaqo lagu hayo oo askari hayo roondo uu ku hayo sentari uu ku hayo xarun dowladdu leedahay ama mid kale oo shirkadu leedahay lagu waardiinayo qori aan ahayn magaalada looma ogola gaarigu waa taarikadu waa sumadii gaariga haddii uusan sumad daawo yahay waxaan u aqoonsanaynaa inuu damacsan yahay inuu dembi sameeyo ama inuu soo sameeyey waana la qabanayaa ama mas-uul ha lahaato ama madaxo ha lahaato ama ciidan ha lahaado ama shacab ha wato hadhow ciidamada ammaanku gaariga way qabanayaan insha allaahu hadda wixii ka dambeeya gaarigaas waxa weeye waxaa la gelinayaa gacan cashuurta oo ganaaxda oo waajibka iyo ciqaabta u leedahay marisa khaasatan waxaan si gaar ah ugu digayaa dadka dowladda u shaqeeya mas-uuliyiinta ah iyo ciidamada baa ugu badan kuwa taarika la-aanta ku kaxaysta baabuurta walaalayaalow waxaan idinka digayaa baabuurtiinna iyo kuwa wiilashiinnu ay wataan inaysan taarika la-aan magaalada ku dhex marin waxaan idiin sheegayaa sharciga waa loo siman yahay ma jiro sharci cid u ogolaanaya inay taarika la-aan ku wadato gaari magaalada dhexdeeda waxaan samaynay oo aan hirgelinay lambar gaaban oo 99 ah kaasoo lagu talagalay lambar emergensiya oo si degdega booliiska loo soo wici karo oo u fudud xiriirka bulshada iyo booliisku si u fudaado lambarahaas waxa weeye waa network guud oo dhammaan booliiska puntland laga hirgelin doono insha allahu laakiin haddeer waxaan ku guulaysanay inaanu dhaqaajinno oo ay howlgelinno gobolka nugaal waa in loo soo wacaa si degdega qofkii wax dareema ama wax tuuma ama cabsada ama dhib loo geysto waxaan kaloo uga degnaa dadweynaha inaysan lambarada dadka dhallinyarada ay aysan ku cayaarin oo aysan ka dhigin wax lagu cayaaro ama booliiska lagu dhibaatay lagu qashqasho ciddii haddee golis baanu u adeegsan doonaa waana helaynaa xogta ciddii maaragtay lambarada ku cayaarta qaybii ugu dambeeyay barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal inta aynu soo gabagabaynin mar kale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo cabdicaziz mahadsaned cumar taliyaha ciidanka asluubta soomaaliya jarnaal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa tababar u soo xiray difaacadii koowaad ciidanka asluubta halka difaacadda labaana uu tababar u furay taliya ayaa sheegay inay ciidamada ay ka mid yihiin kuwa ilaalada ka ah xabsiga dhexe ee xamar isaga oo sheegay inay ka shaqayn doonaan xabsiga tababarka ciidamada oo la soo xiray ayaa socday muddo 45 cisho ah waxaana ciidamada lagu barayay ilaalinta xabsiyada dalka wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ka daafuray xafiiska dakhligaga caasimadda farxaan cali maxamuud wasiirka maaliyadda galmudug ayaa sheegay in wasaaradda ay diyaar u tahay la dagaalanka musuqmaasuqa waxaana uu sheegay inay ka maamuli doonaan si waafaqsan shuruucda maaliyadda xafiiskan ayaa ah kii labaad ee laga daafuray galmudug waxaana kii kuwaa laga daafuray magaalada guracel ee galmudug xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa jarnaal cabdullaahi buuleg ayaa maxkamadda weydiistay in eedaysanaha lagu xukumo ciqaab u qalanta abukaataha u doonayay eedaysanaha ismaaciil xalena ayaa maxkamadda ka dalbaday inay baabi'iso eedamaha xeer ilaalinta guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gabagabeeyey dhegaysiga maxkamadda ayaa sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay oo la islaqaan agaasimaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada cali gacal gaabow ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dubdhiska dalka maryam aadan aamiin oo ah agaasimaha ololaha islaqaan
ayaa ka sheekaysay marxaladii uu soo maray ololahan. Taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalo lagu soo qabtay maalmihii ugu dambeeyay la sameeyay gobolkaasi. Taliya ayaa sharaxay waxyaabihii howlgalka lagu soo qabtay, isagoona digniin u diray dadka hubka sharci darrada ku dhex sita magaalada Garoowe, caasimadda maamulka Puntland. Wararka caalamka waa aniga, intaas aanan dib idinku celi barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya, wariyeena Cumar Guux. aad baad u mahadsantahay Cabdicaziis. Guud ahaan waa aniga, intaas saaxiibayaal. Barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya, aniga Cumar ah ayaa halkan idinkala socodsiinaya saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga. Isma dhaafno.